arinta xasan shire iyo madaxweyne deni ay wadaan dalka iyo dadka ma dhaqdo shalay waxay ku dhawaaqeen xabad joojin waxaa la yiri nin baa waxaa la yiri nin la yiraa faruurey oo waagii hore tuug ahaa oo dadka dhici jiray oo mixnad ahaa oo nin aad ummadda u dhibay ahaa yaa waagii dambe waxaa la yiri ninkaani wuxuu noqday ninkii faruurey ahaa sheikh buu noqday nin aad u yaqaanay oo dhaqankiisa yaqaanay yaa wuxuu yidhi ma faruurey baa sheikh noqday haa oo hadda faruurey waa sheikh waa sheikh oo wax dhici maya wax dhici maya been sheegi maya been sheegi maya wax walba waxaa la yidhi ninkii maasha allah ayaan hadduu joogay yaa maalin dambe waxaa la yidhi ninkii faruurey ahaa gabarna waa farxumay reerana alaabu ka xada halhay soomaalidu yeelatay buu ninkaasi marka reebay wuxuu yidhi awalaan yaa faruurayaa fiqi noqday gallankii shalay gallankii shalay ku khudbeynaya anigu addoon noqon mayo oo inta ciidanka iyo qalabka la baxay isagu boosaasi ku soo duulay oo looga turay in xabad inta lala aado ilaa ra-iisul wasaare iyo madax dhaqan iyo cid walba inta isugu timid la yidhi war wuxuu rabaa ha loo yeelo oo maantay wasiir ku ah oo wuxuu geystay aan lagala xisaabtamin iyo xasan shiroo shalay saliid isagu ku dhaawacmay dagaalkeedana qayb ka ahaa iyadoo maxasti iyo maatada dariiqyada noo daadsan yihiin oo maanta iyagu kuraastii noogu fadhiya wasiirro noo ah iyo daniyo raggii shalay puntland u dumiyey meesha la yidhaahdo jabuuti u aaday oo raggii carta ahaa oo aanu ku sharafnay inay madax noo noqdaan horta inaysan nooga reynayn waa muuqatay waxaanse leeyahay reer puntland ay isdaba qabteen waxaan rabaa halkan baaq inaan uga diro dhallinyarada ilmo adeerka ah oo shalay difaaca ku wada jiray oo xabadda iyo qoraxda iyo dhaxanta u taagnaa inay dadkooda ka ilaaliyaan cadow cadowga aad shalay ilaalinayseen weli meeshiisiibu jira maantayna waxa isku dhumaya oo isku daadanaya oo dhiigood isku daadanaya waa idinkii xasan shire iyo deni iyo ninka la yidhaahdo mahiigana dan idinma haya xabadda joojiya idinkaa xabadda ridaya xasan dagaal kuma jiro gaari mukayflu ku soconayaa 20 wiil baa dusha u saaran danina guri qasbiga ku jiraa waa ladan yahay waxa dhacaya iyo qoraxda iyo oonka iyo xabadda iyo dhaawaca iyo meydkiina dan kama laha mahiigana waa la mid intii kaloo afkaartaa qabto oo dowladda ku jirtaana waa la mid baarlamaanka aamusani waa la mid joojiya xabadda dhallinyaro labada dhinacba waxaan leeyahay kuwa ciidanka dowladda ah iyo kuwa b s f ba waxaan leeyahay xabadda joojiya meesha ay maraysa rag baa tihiin waxbaad maarayn ka dhaan u tura dadkiinna u tura mustaqbalkiinna u tura maxasta dariiqyada daadsan joojiya xabadda baaqaasi wuxuu ku socdaa dhammaan inta maanta xabadda isu haysato oo isku hor fadhida magaalada boosaaso kuwa meelaha kale ka imaanayo la leeyahay gurmad bay ku tegayaanna waxaan leeyahay ka jooga waxaan kaloo ku talinayaa shalay warkii uu inoo sheegay wasiirka amnigu oo idaacadda kaga hadlay wallaahi billaahi tallaahi inuu been yahay meeshaydaan ku garanayo waayo waxaa ii muuqanaysay ama aan hoos u ogaa ulajeedka hadalka loo dhigay inuu ahaa maadaama laba jeer ay meesha ku jabeen martaba abushaa inta galaan inay yidhaahdaan meeshaan aynu soo afjar caqliga loo keenayna wuxuu ahaa nimanki waa biila yihiin waa go-doon meydkii bay aasan waayeen gaajay u dhimanayaan war ninka shalay duhurkii intaa dirdheen oo daraa dirdheen labadaba iska kaa dhiciyey waa biyela yahay meyd buu aasan waaye waa soo afjaraya inaad dhibaato kale u gasho maahayn dowladdeenna qowlkeeduna qowlkii shalay ayna tiri weeye kaasaynaan ku aamini karin dadka reer puntlandna waxaan leeyahay haddii uu dhaqan yahay iyo hadduu siyaasi yahay iyo hadduu dhallinyaro yahay iyo hadduu haween yahay
aynu istaagno sidii xabadaasi meesha ay maanta maraysa aysan inoola dhaafteen dowladnimadeennana aan loo burburiyeen. Dowladdu waxay hadda sheegtay inay January qaban lahayd doorashadii degmooyinka dhimanaa. Natiijadii ka soo baxday saddexda degmo markay arkeen inay ku guuldaraysteen inaan Puntland doorasho ka dhicin baa boosaaso loo weeraray nin walba taa ogow. January doorasho laynoo qabanayaan jirin, doorasho cod iyo qof oo inoo soo socdaan jirin, xisbiya hadda shaqaynayaan jirayn, Puntland dowlad federaala wax ka dhisayso wax la qaybsanaysaan jirayn, dagaalku haddii uu sii socdana Puntland qurub qurub iyo guriguri iyo reer reer iyo u kala go'aysaa. Waxaa hadda laga shaqaynayo xasan shire iyo deni iyo mahiiga ay ka shaqaynayaan iyo inta kale oo waxunfalaa iyo waxunfalaa agjooga. Waxaa la yidhi nin baa gabar qabsaday marka kuwa daawanayo agtaagnaa suuci dambaa gar la keen. Waxaa la yidhi ninkaa gabadha qabsaday la garayay, war idinku maxaa ahaydee? Waa agtaagnay waxunfale iyo waxunfale agjoog. Xukuumadda maanta joogtay baarlamaankeen waxunfale iyo waxunfale agjoog weeye. Baarlamaanku shalay iyagaa u codeeyey ninka la yidhaahdani, xukuumaddiisana iyagaa codka siiyey. Xildhibaan su'aal weydiiyey baa madaxweynuhu kuraastii la jiira, subaxii dambena guddoomiyahoodii baa hortooda lagu jiid. Maydkii oo dhinacooda yaal, ninkii dariska la ahaa oo ganacsadaha oo maydkiisii bannaanka yaallana guddoomiyay ku doorteen. Subaxii dambena markii la yidhi madaxweynaha DB Wall ka war, maxay noo haysaa? Dekeddii barbarsaana loo dhisay taayadii mustaqbalkeeda xaggee jira? Toddobadii nin oo ka hadashay bay subaxii dambena waxay u sameeyeen xeer, inta lacag qaateen oo bannaanka u tuureen. Sharcigu marka dani ku tumanayo oo sharciba markii qof kale uu yidhaaha waxaanay ima qanciyaana ma sharci dara, maxaa meesha u joogtaan idinka baarlamaanka? Haddaydaan dalka waxa ka dhacaya wax ka odhanayn oo wax ka qabanayn oo dad abaari haysa aydaan u gurmanayn oo ku colaad socota aydaan joojinayn oo xukuumadda aydaan xakamayn karin, ma saddexda kun oo mushaarka ah dani ku faana u yidhaaha mushaar baan u kordhiyey, ma intaasaa idinku filaatay? Baarlamaan ama mas-uuliyaddiina guta ama ogaada kuraastaad ku fadhidaan inaan lagu fadhiyan waxaana hadday sii socdaa. Isimada iyo waxgaradka reer Puntland waxaan leeyahay qofkii taagan oo soco oo boosaaso aynu aadno, kii fadhiyo kac, kii jiifowna toos. Waxa socda maanta ha laga hortago aynu joojin. Mustaqbalka Puntland iyo kan Soomaaliyana tala dambe aynu isagaga laabanno. Madaxda maanta inoo joogtana waxa ay ku kacayaan ha lagala xisaabtamo. Aad baad u mahadsantihiin, runtii wax badan oo caraaba warkay dhaafisay. Waxaan aad uga xumahay wixii dhacayay oo dhan kama aana hadlin awal. Waxaan filayay in rajo jirto, rajadaasina ay tahay in xabadaasi intay istaagto magaaladii caadigeedii ku soo noqoto, ilmuhu waxbarashadoodii aadaan, ganacsigii uu dib u furmo, masaajidadii dib loogu tukado, noloshii caadi ay ku soo noqoto, wixii dhimanna wada xaajood in lagu dhammeeyo, wiilasha haddii xil laga qaadi lahaya, haddii xoola laga rabayba.
صدحات انت عرض يا خرش يا هول يا وفتي يا قريه لا غلي وا غرانيسا ولي وا اسو تغينا ايغو ابارتي كا هادلي ورما اينو وخان دينو اباريسن اينو وخو قبان ولي وخ سويديني ميا دركتي يا انو مقن إله موي عيد إنه أمه غني مجرتا إنه تشرنا أدينو شعب الصومالي يدنا هاي قارهان رير بنت لا وحان ليها هاي السمو دادالك آت كوشرتين هدي الله يدين كب حينا إله يدين كما بحين ماشي آت كود دين دادالك كودا وحقرت كلانا وحان ليها هاي إنه أرنتا نو استاغنو ويلاش حبدا إسلوهر فردينا وحان ليها هاي انتوضا هذا الشان شوشي حبدا إذن هاي سكولي مننا ومديننا هاي دباتيننا een warka mihiiga iyo xasan shire iyo daniisu akhriyeen dhexdeena yuusan ka shaqeynin intu dib ino geystay baa ina ku filan inta dambana hadii alla idma aynu ka tashano aad baad u mahadsantiin soomaaliya meel joogtaba guuliyo gobnimo aan u rajaynayaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh